rookii duufaanada watay ee dhawaan ku dhuftay gobollada awdal iyo salal ayaa waxay dhiliyeen dhimasho iyo dhaawac iyo guryo badan oo jiingadihii uu ka dulqaaday sida dugsiyada. xaruntani waa deegaanka gargaaro oo ka tirsan gobolka awdal, waxaana dhammaan dhulka yaalaa burburka guryaha, sidoo kalena xoolo badan ayaa ku leeday roobabkii duufaanada watay ka dhacay deegaankani gargaara. waxaa xarunta deegaankani gargaara ee ka tirsan gobolka awdal booqday agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Jamaal Cabdi Muuse. waxa aanu soo indhiindhiyey xaaladda waqti xaadirkaasi ee ku sugnayd iyo welibana sida ay tahay deegaanka gargaara saamayntii ballaarnaa ee uu ku yeeshay roobabkii duufaanada watay iyo khasaarihii kala duwanaa ee uu soo gacsiiyey oo uu soo arkay. waxaa kale oo uu kormeeray xarunta biyaha uga yimaada degmadaasi gargaara ee gobolka awdal, waxaana waqti xaadirkaasi guud ahaanba baabiiyey roobabkii ka da'ayay deegaamadaasi ee duufaanada watay. waxaana indhahaygu qabanayeen xilligii aan ku sugnayn goobtaasi in dadka ku dhaqan deegaankaasi ay ka sii daansanayeen xarumaha kala duwan ee ku sii hadhay biyaha ee ka mid ah deegaankaasi gargaara. agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Jamaal Cabdi Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mid a haweenka degmada lagu hayaa oo ka warbixisay xaaladda ay ku sugan tahay degmada. intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mid a haweenka degmada gargaara oo ka warbixisay xaaladda waqti xaadirkani ku sugan tahay degmadu, iyadoo oo sheegtay islamarkaasina shaaca ka qaaday in gargaar degdega ay u baahan tahay. waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka gargaara oo ka tirsan gobolka awdal.